Saldhigga milatari ee dalka Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ka socotay qabanqaabada munaasabad la filayo in ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegto cutubyo ka mid ah ciidanka loo tababarayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba ammaanka dalka Soomaaliya ee qaybta ka noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la adkeeyay ammaanka wadooyinka gala saldhigga milatari ee Turkiga. Kumanaan askari oo la filayo in lagu daro hay'adda ammaanka Soomaaliya ayaa uu Turkigu ku tababaray saldhiggan milatari. Saldhiggan milatari uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ah saldhig milatari oo si casri ah u qalabaysan, waxaanay horey tababar xeradan ugu soo dhammaystay cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa xidhiidhka ugu weyn ee diblomaasiyadeed la leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana caasimadda Muqdisho ku taalla safaaradda ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay qaaradda Afrika. Waxaa munaasabadani ugu horreyn hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi. Tababarkan ee maanta aan u taaganahay Leyl Saraakiisha iyo Leyl waxaan ku rahaa Leyl Saraakiil xigeenka meesha lagu tababarayo waa markii labaad oo aan u malaynayo in dabcad laga furo dabcad ama loo furo tababar, taasoo mataqaana muujinaysa sadabaanshaha maxaa ku rahdaa sida looga dhabay karo tababarkii iyo dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan si gaar a ula dardaarmo Leyl Saraakiisha iyo Leyl Saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aasaaskii amase maxaan ku rahaa dhammaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii maxaan ku rahdaa kulliyaddan quruxda badan leh maxaa ku rahdaa aad ugu qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamin doona. Geesta kalaasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Master Xasan Cali. Xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan go-aanada adag ay mar walba ay qaataan ay tahay sidii lagu soo celin lahaa sharaftii, karaamadii, haybadii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, gaar ahaan loo soo celin lahaa quruxdii iyo bilicdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Lions Africa. Runtii aan dhihi karno ahayd kuwo lagu faano. Marka insha allahu tacaala ilaahay waxaan weydiisanaynaa annagana anagu isku tirshanayna aan raadinaynaa inuu sharafkeena iyo karaamadeena ay soo laabato, gaar ahaan dhanka ciidankeena ay soo laabtaan. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV.